si wanaagsan ayaa lagu raadiyaahe nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam la caayo, qofna waxba kuma helo. diinta islaamka ule waa ka baxana, qofna waxuma siyaasa kuleel mooye. waxa weeye adigoo sodoha inaad issoo qaawiso oo adoo qaawan meelaha soo istaagtana wax micnaahay keenayso, oo aan cay iyo ceeb iyo caadaada iyo dhaqan xumadaada iyo abtirsigaaga ood wax u dhinta mooye cid kale waxba keeni mayso. in adigoo ilaahay kaa dhigay gabal muslima oo le meheraan ku dhashay aad jugta culus iyo balaayo samaysana filma jugta culusana wax ay keenayso oon xumaan ahayn iyo caro alle ma jirto. laakiin waxyaabaha yaab kale qosol kale waxaa weeye, gabar baa tiri waa ooyaya, markaasay magaab soo marsatay. markaasaa istaraashada ilinta sagtirdaa la soo qaatay, markaasaa ooyin been la ooyay. xaggee adduunka lagu arkay oohin magaab loo soo marsanayo oo istaraasho loo soo qaadanayo si lasaga tirtiro? waxaas waxa weeye waa sheeke barley weye. laba arrimoodayna waxaas ku dhacayaan, laba arrimood ay waxaas ku dhacayaan. baalkii youtube-ka ahaa iyo wixii fiyuugiya yaraaday, qofku markuu suuq xumo ku dhacdo fiyuu raadinayaa. ilaahay soomaalida wuxuu ku ebtelay wax laado fiyuu youtube fiyuu wax la yidhaahdaa raadinayaa. nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi warniyo shala waa ila tala xumeyd, xaalna waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. mandhowha lagu duceeyey ka joogo tala qaado, aniguna inta un baan leeyahay. war shala waa ila tala xumaydeen, war maalintay ku xigta waa ila orod yaraydeen markay isqabtay, war hadda waa ila il xun tihiin, war intaysa ciyaartu meel xin gaarin. ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. bismi illaahi raxmaan raxiim. waxaan ka baqayaa rag dhallinyaraahoo iswaalwaalaya in magacoodii muuqooda laga weyn doono baraha bulshaday xabsi ku dambayn doonaan, liinta ku cabi doonaan. waxaan ka baqayaa in islaamo magacaabka ku nool wejiga magacaabkay marsadaan ku nool arki doona ayagoo laga xaqtay wejiga laga xaqtayo. haa, intay isgaleen gabdhaan ogaa, intay isgaleen afka isla galeen, waxaan ka baqayaa in wejiga weji xumo ka dhacdo. waxaan ka baqayaa dad oohin iyo isqaawin iyo diinacayn ku raadinaya kilig iyo fiyuu is-oohintoodu ay ka loo doonto wax aysan ka filaynin inay meesha ka imaan doonaan. saasaan ka baqayaa. waxa weeye risqiga ilaahay baa bixiyo, in allaha yursuq bishacla biqayri xisaab. risqigana si wanaagsan ayaa lagu raadiyaahe nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam la caayo, qofna waxba kuma helo. diinta islaamka ule waa ka baxana, qofna waxuma siyaasa kuleel mooye. waxa weeye adigoo sodoha inaad issoo qaawiso oo adoo qaawan meelaha soo istaagtana wax micnaahay keenayso, oo aan cay iyo ceeb iyo caadaada iyo dhaqan xumadaada iyo abtirsigaaga ood wax u dhinta mooye cid kale waxba keeni mayso. in adigoo ilaahay kaa dhigay gabal muslima oo le meheraan ku dhashay aad jugta culus iyo balaayo samaysana filma jugta culusana wax ay keenayso oon xumaan ahayn iyo caro alle ma jirto. laakiin waxyaabaha yaab kale qosol kale waxaa weeye, gabar baa tiri waa ooyaya, markaasay magaab soo marsatay. markaasaa istaraashada ilinta sagtirdaa la soo qaatay, markaasaa ooyin been la ooyay. xaggee adduunka lagu arkay oohin magaab loo soo marsanayo oo istaraasho loo soo qaadanayo si lasaga tirtiro? waxaas waxa weeye waa sheeke barley weye. laba arrimoodayna waxaas ku dhacayaan, laba arrimood ay waxaas ku dhacayaan. baalkii youtube-ka ahaa iyo wixii fiyuugiya yaraaday, qofku markuu suuq xumo ku dhacdo fiyuu raadinayaa. ilaahay soomaalida wuxuu ku ebtelay wax laado fiyuu youtube fiyuu wax la yidhaahdaa raadinayaa. waa kow, waa labo, waxaa la arkay in dagaalkii lagu qaaday ee dadku qabiilahoo ciidda ka badan ugu qaadeen inay anoo keliya ka adkaaday,
oo ilaahay kaashanaya inaan soo afjaray ceebta dhacdaya la arkay wixii calaacal ka dhacay baraha bulshada la arkay ilaa hadda rag badan oo iswaalwaala inaysan facebookooda soo geli karin baa la arkay inaysan youtubekooda u shaqeynayna la arkay markaasaa la yidhi maxaa samaynaysaa la yidhi soo ooy haye oohintii shalay maxaa xigay maxaa xigay maanta qosol aan qalbiga jira yaa xigay waxa weeye dadkan waa isyaqaanaa dadkan dad isyaqaana weeye dad raadkoodu yaqaana weeye raadkooda iyo quuradooda isyaqaana weeye nin loo dhagacayn kara ama cagaha dhulka loogu dhifo karo ha ma jiro ha cagaha qof dhulka loogu dhifo kara ha ma jiro waxaynu nahay dad muslima oo islaam ah waxaan leenahay xaramka alle ee barakaysan meel ka wanaagsan oo adduunyadu ku taal lahay ma jirto ma jirto halkaa weeye meel ka fiicanna ma jirto meel ku qortaa nabigeena maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waxa weeye waa kii ugu sharafta badnaa ummaddan waa kii uu ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku lamaaniyey oo markaad ashahaadanaysa ee muslimnimada aad qiraysa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna maxamedan rasuulullah waxaana loo sheegay oo qur-aanka ilaahay noogula sheegay oo axaadiista nabiga noogula sheegay oo dhaqanka wanaagsanna uu nafarayaa cawrada gabadha macsida salaad la-aanta qamri cabista iyo mukurka haddii ilaahay subxaana watacaala oo intaa qur-aanka noogu sheegay uma baahni inuu qof ii xil saaro inaan shaqada qabto mukurka inaan suuliyo ilaahay baan ugu dhawaanayaa wax kaloo adduunyada ku haya male ilaahay wuxuu caafimaadka ii siiyey wixii xun oo dhan inaan ka hadlo laakiin haddana shaqadeeda wariinimada ayaa waxay isiinaysaa limid weyn oo ah qof kasta oo public figure oo bulshadan magac ku leh ee xumaan fasho inaan sheegi karo wax kale xaggaiska dhig dhowaanna waad arki doontaan waxaan soo wado dhowaan haddaan ooyin rasmi la ooyin magacaygaba daahir carasu lama yidhaahdo magac kale ay bixinaysaa haddaan dhowaan ooyin rasmiya la ooyin mid beenaha aragtay mid rasmi haddaan la ooyin magacayga waad tirtiraysaa waxaas hoos idinkaga xariiqayaa rag baa dab ku ciyaaraya ama bamba furan bay ku ciyaarayaan rag ayaa bamba furan ku ciyaarayo ha markay ku qanaxaysana ma foga dad sharci la-aan ku dhacday oo norway laga soo eriyey oo meelaha saa u wareegeysto ayaa weli wax isku dayayaan inay daahir calas suu jaarji gareeyaan ama wax xasu doontaan dad nolosha ka dhacay oo ilmahooda xashiishku dul caba ayaa waxay isku dayayaan daahir calasow iyo qoysaskiisa inay soo fargashtaa ama jaranji gareeyaan laakiin waxaan u sheegayaa nin qosle ma ahi aniga nin qosle ma ahi inaan ahayna kama dhigaya boote ficil baan ka dhigayaa nin aan saaxiibo nahay ehelna nahay qaraabo nahay hore u sheego leedo cabdiqaadir qabshax sidaxaan ku yihi war cabdiqaadirow baba furanaa ku ciyaaraysaa walaalo waxaaad samaynaysay eradhaqda aan leyn baade eh laymana hanjabe eh walaalo iska dhaaf waa diida maashan yaa iskale asoo u shaqeeyahaa dad shisheeye ah ya u shaqeynayo wixii arrintaas ka yimid idinkana waa ogtihiin anigana waa ogahay cabdiqaadir magacis lama arag haddana hawshiioo kala socoto waxaadna arki doontaa halka oorka aan ku furo ayaad arki doontaa rag badan oo taqaanaana maqaayado waaweyn ku dhexle baraha bulshada ayaa maqaayadooda aad waayi doontaan rag badan ayaad muuqooda iyo maqalkooda waayi doontaan oo xabsiga liinta ku cabi doona waxaasuna ma aha wax kale ee waa sifo sharciya waxaan u marayo sharciga qaynuunka halka qurbaha markaynu nimid ama maraykan joog ama north america joog oo canada joog ama australia joog ama yurub joog dadku waxay leeyihiin wada saasoo sharciya qof kastana sharcigaasa ilaalinaya anugu inta soo fariistana ma dhihi kara hebel hebel waa ku dila ma dhihi karo inta soo fariistana hebel hebel hela dilna ma dhihi karo qofku yidhaahdana caana wuxuu ka cabuu leeyahay isagaa isagaa wuxuu isaga ka cabo
iyo wuxuu ka helay natiijadeedii leedahay. Laakiin anigu intaan fariisto waa hadli karaa, qof kastana waa dhalili karaa, wixii jirana waa sheegi karaa, qofna uga heebaysan maayo. Walow boqorad dalka baa Allah ka dhigay, boqorka dalka Allah ka dhigay, uguma heebaysanayo. Laakiin limit baan leh. Haddii qof wax xun sameeyo oo bulshadan caan ku ah, xaq baan u leeyahay inaan eraado waxaasu qofkaas sameeyey. Laakiin ilaa hadda anigu qofna ma caayin. Waxaan arkay dad leh daahir baa gabar caayay, itus meeshan ku caayay, itus caay, maxaa u taqaanaa itusi? Wixii jiro la sheegay caay ma ahe. Gabar aan caayo iisoo itusi, gabar aniga aan caayo daahir alasi oon leeyahay, heblaayo hel waa saas oo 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 aan been ka sheegay, itus. Laakiin haddaan raggiina ka adkaaday oo raggiina aan meel saaray inta la suu kay taga weliba nagaha fiyu ugu raasay inaa tiraa fiyu baad kuleysaa soo ooy oo ceebti nagu dhacdasay loomi dadka waaga mashquuliya adig kaale ooy maskaxdan ay ku yankiiga ah kuma ciyaari kastoo aqaanaa meesha u socotay waxaa rabto. Laakiin haddaad fiyu aad ku raanaysa ooyin, waxay ka fiican tahay inaad ooyso waa qayb ka mid ah riwaayadaha iyo majaajiladaada, weli wax fiican. Laakiin kuwa diinta caayay ee nabigeena maxamed cali sal cayis ku raadiyey fiyu, ee fiyu ku raadiyey inay xaramka ilaahay u gafaan, yaa ayaad ma taqaanaa kun jeer ka fiicanta? Kun jeer kuwaas ka fiican, sababtoo adi ilintadaa iskale, ohintadaa iskale, beenbeentadaa iskale, ee makeupkagaada iskale, annaga waxba kula marin. Laakiin annaga kuwa nabigeena caayisala cali salatu wasalaam, kuwa dadkeena soo horfas soo qaawiya, kuwa diinta ilaa ka baxaan sheegay haddana ku laabto, kuwa dhaqan xumada meelaha la soo fariisto iyo qamriga ay cabayaan iyo nijaasta, ayaad kun jeer ka wanaag badantoo ka qayb badan, sababtoo ah iminka waxaa samaysay wax xunba ma aha. Iminka waxaa samaysay wax xun ma aha, waa qayb ka mid a bajaajyada ama barankigaaga wey. Waxaase leesu yaabaa oo yaab uu imaan doonaa waxaas leh dhuusayar b c ee aariyaysa xoogaa soo abtiliibaan sheega dhuusayad si waxaas leedaha inuu shuban kuu noqdo turr ha. Waxaa lagu yaabaa markaad gabdho islaameedun aqaano afka aad la gasho kuma aan qoslin ee saas ay ku goostaan. Ee hadda dadka qaar baa utun leh, waxaa la yidhaha intuu abuuro daa-uuska u qurux badan isagana waxaa loogu dawgala nabar aan dawo lahayn, si kastoo daa-uuska u qurux badan yahay uu isu cajabiyo markuu arko saas u fiiriyo nabarkii halka boogta halka kaga timi ayuu naxaa suud muraadilaaca. Iminka muraadilaaca hadda jira waxa weeye, muraadilaaca jira waxa weeye jugta culus. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu imaan doono muraadilaac kaas ka daran haddii ciyaar sii socoto. Muraadilaac aan dadka la hor imaan karin oo weji lagu hor imaada aan jirin inuu yimaada ka baqa. Marka warka waa tiro badi maayo daahir wixii suuxa wey waa ficil war ma aha. Annaga ilaah baa naftana geliya, ilaahay baanana ma taqaanaa, maantau rabana oofsanaya, dhaqanna umalihi, abtirsiimana umalihi. Laakiin warka waxaan kusoo gebgebaynayaa awowgay iyo awoogaa markay dagaalaan hebelow, hebel iyo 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 hebelow, awowyaashay iyo awowyaasha markay dagaalameen, ciddii adkaata taarikhda lagu qoray, diiwaanka soomaalida ku qoran tahay, hadda cidda adkaatana diiwaanka ku qoranta. Nin xigmadiyahana hoo odayaa wuxuu yidhi warniyow shala waa ila tala xumayd, xaalna waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta, mandhowha lagu duceeyey ka joogo tala qaado. Anigu inta un baan leeyahay war shala waa ila tala xumaydeen, war maalintay ku xigta waa ila orod yaraydeen markay isqabtay, war hadda waa ila il xun tihiin, war intaysa ciyaartu meel xin gaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Dhiiqaad ku jirtaa dhiiqo, dhiiqadaad ku jirtaa iska dhaaftaan dadkiin dhinac ka raaca oo si fiican oo raganimo leh oo dadnimo leh ha loo shaqaysto. Midna tolka qaaraan leeyahay, dadka Soomaaliyeed baan leeyahay,
war haddii dumarka iska soo galo waa cayb. War walaalow haddaa nin muslima tooa shahaada, hadday gabadhaadu isqaawiso kala tali, isqaawintu ma fiicna. Hadday diinta cayso gacantaada kula dagaalo ku dhig waxa samayso waa qalad. Hadday isooyso laakiin intay indhaha bisbaas soo marsata ay magacaab soo marsato indhaha bisbaas kasaga shubto istaraasho qaado tiraahdo keep going.